markaysan oo maalin jimca ah oo ah maalin taariikhi oo ah 1 March 2024 waxaanu markhaati ka nahay ama mas-uuliyadiisi la wareegnay anigu waa maayirka caasimadda iyo xildhibaan guuleed sanweyne oo ka wakiila wasiirka howlaha guud oo shaqo ku maqan oo saaka ina soo gaari waayey iyo taliye guud ciidanka booliiska in dowladda SSC ay la wareegtay airport-kii magaalada Lascaanood. Arrintaasi waxay caddaynaysaa muddaha dheerto sidii 25-kii August wixii ka dambeeyey waxaa hadalhayn badan oo miidiyaha gashay oo caalamka gaadhay oo meel walba gaadhay oo dadka deegaanada iska leh cid walba gaadhay inuu maxamed jubbataawi iyo beesha uu ka soo jeeday jaamaca siyaad ay airport-kii ummadda u dhaxaysay ay si sharci darro ay ku haystaan. Waxaanu maanta xaqiijinay awla anagu aanu dee xogaalka ahayn maxamed airport-kan 1974 baa la dhisay san taariikhda ku hayo gargaarkii waxaa dib loo furay markii isaga iyo raggii la socday ay u soo qalab qaateen baa dib loo furay 74 waxaanu markaasi 2019 bay ahayd iyo intaa u dhaxaysay wuu xidhnaa airport-ka uu iska warhaynay tacabka ka muuqdan isaga geliyay warruntiisa sidoo uu sheegay. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee wasaaka wareejinayo markhaatina aan uganna Soomaalida hawsha ugu adag ee soo marta xoolo dhaqatada waa jiilaalka. Xaajo kastoo ka dhammaatay waxay dhahdeen waxaasi waa lug jiilaal oo inaga hadhay qolada jaamac siyaad. Maanta waxaan ugu bushaareynayaa in lug jiilaal ka hadhay lug jiilaal inay ka hadhay baan ugu bushaareynayaa oo naanaystaasi ka hadhay oo ay tahay khayr wanaagsan inuu ku hogaaminayo garaadka iyo raggii socqaasha si fiican ay uga soo shaqeeyeen maxamedna uu si fiican oo odaytinimo leh oo lixa jeclo leh uu saaka nin walba isagu raadiyey iyadoo jimcaana kuba tala gelin isaguna soo jafay. Waxaad ka garanaysaa sida dowladdu u kala maqan tahay in arrintani dowladda aanay xaggeeda uga soo diyaar garoobin xagga maxamed ay ka timi. Taasaa ka markhaatiya aad iyo aad baan hadalkii aan gaaban aan u soo ururinayaa waa u mahadnaqayna maxamed jubbataawi tacabka uu gashadan cid waliba waa ogtahay. Saakana wuxuu sheegay ilaahay hortiisa inuusan saakan ina waxba ka rabin laakiinse xilliga la gaadho in laisla xisaabtami karo dee uu mudnaanteeda uu rabo taana markhaati baanu ka nahay. Waxaan leeyahay taliya ciidanka booliiska annaga marka si la jifiyeeyo dadka beeshan halkan taagana jaamac siyaad ee garaadku hogaaminayo inagoo maamulkiya saaka lugtaa jiilaalka way ka hadhayeen airport-ka wixii dambe ka yimaada mas-uuliyaddeeda adaa la wareegaya saad ula wareegtay baad uga mas-uul tahay. Mar dambe annaga iyo jaamac siyaad iyo maamulku isba qabsan doonaan waa diin dharaaray saaka halkaasi ku wareejiyeen halkaasayna ka baxayaan ciddii shaqaalaha iyo sidii loo kala shaqaalaysiinaya dowladda u taalla. Wuxuu isaga xaaji maxamed iyo cuqaasha iyo cid walba caddaystay inuu reer ahaan iyo shaqsi ahaan iyo shirkadihii qaadka ka keensan jiray labada shirkadood ah maxamed iyo shirkadii kale alla aamin dhammaantood ay halkaa ku wareejiyeen wax shuruud ay daba wataan aanay jirin guul baa inoo ballana. Waxaa kaloo guul labaada in xildhibaan guuleed oo isna deegaanka ka soo jeeda xildhibaan deegaanka oo dhan matalaya oo isna sheegay kabuuxooda oo iyaduna saas kale niman gaar ay gacanta ugu hayaan in isna lala wareegi doono dowladnimada dadka deeqda wax qof keligii iska haystaa ma deeqdo. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa waxaa la wada leeyahay in si loo wada leeyahay loo wada maamulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.